مدحوني كحجين كجمهورية الصومالي لان مدني عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايا ديق غاريق وريقا او له اديق عافماد او دمايستران قلاويسن كوريتشي وسارة هورمونيتا عافماد كي جمهورية الصومالي لان كاسو كاول جيري دونا جامعدها قرنكا اسلامر كانو اديق دونا بلشد الدنير تا ديق غاريقن ايا وحوين كتر دون تديقان ذا كبحسن مغالوينكا اي اوباهان اديقيد عافماد iyo ku shaqeynta ardayda ku hawlan barashada mihnada caafimaadka ee jaamacadaha qaranka ku jira mudane abdirahmaan abdullahi ismaaciil sayliic madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda somaliland ayaa ka warramay deeqdan ahamiyadda ay u leedahay horumarka caafimaadka bulshada somaliland waxaan u mahadceliyay hay'adda deeqdan soo gaarsiisay jamhuuriyadda somaliland aad iyo aad noogu faraxsanahay in deeq kooban oo runtii macno badan ku fadhida oo aan ka helnay هيدا لرا أستر فاونديشن أو آه كمبني وين أو دخاتير فربضان أو ملتي سبيشاليتي هوسبيتاليسا كله دالك إمارات كي يدالك هندي لبضا وكله أو روتي شركة ده دالك دانين شركة ده سومالان دانين كم ده أي واحد دور بدين أو إلى إلى هذين أنت أنا كوكو هرين لهين أنا كجان عصام نوم مدر سومالان وحن دور بدين نورت إنن حق هو مركا يو حق مارتي بلانت نمدا إن هرت عن سما فلك هو ريسينو عن ذك ريسو مالنا نحن لقى ما كرنا حق سما فلك عن لقى منه سيد رد ذو حي نقود يقين قاعدين حق دب حق دب ذي تاجن وها قاعد هذه جوري يجي عف ماسك ما في خالد ولا موبايل كرين لقول لي رهضو إن أي نقود يقين قرك سو مالنا سيرد عف ماسك تاسوج معني واي وجيدان ان اسلام مركا دليرت الجامعه لا كجرتا نا واخ كو برتان اسلام مركا ان لوو اديغو ددكا دنيرتا ان انت ما سو غارين اسكا مارت مرق مالكا سو ان سو غارين روغا عافمات كا ما دختار نقطو دكا سو غارين هلكود لوو تغو اديات مرغو ما هند قناش كدا استر فاونديشن كنو سو ديقدرنتي وحينا بنو بلا قادين ان مارت هاوشا سي بلارين دونا ان شاء الله jaamacadaha qarakood dhan bay ayuu gaari yar u dhaxeeyaa laakiinse wax kastoo dee la bilaabayo meel buu ka bilaabaa marka maanta labada jaamacadood waa tallaabadeedii koowaad weeyaan oo wax maadaama hal baabuuran haysano inay iyagu ay matalaan jaamacadihii dowladda ay matalayaan laakiinse wax furan oo ilaa jaamacadaha kale wadanka beritoole kani iyo baabuuro kale insha allah imana rajaynaba way ka shaqayn doonaan insha allah si adeegaasi laba dhinaca mana caruurta wax ku baranayso mana dadkiiyeen dayarta ee reer somaliland loogu adeegayo in labadiiba ay fuliso wasiirka horumarinta caafimaadka ee jamhuuriyadda somaliland xasan maxamed cali gafaadhi ayaa sharaxay deeqdani waxa ay ka tarayso kobcinta adeegyada caafimaad iyo barashada ardayda ku hawlan culunta caafimaadka ku jira jaamacadaha qaranka waxaa ilaahay mahadiyay inaanu maanta taaganahay xaruntii madaxtooyada jamhuuriyadda somaliland halkaas oo aanu madaxweyne ku-xigeenka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdullahi ismaaciil saylici wasaaradda horumarinta caafimaadku kagala wareegayso gaadhi loogu talagalay in uu la shaqeeyo jaamacadaha dowladdu leedahay ardayda ama u dhow inay qalin jabiso ama soo qalin jabisay si ay uga caawiyo inay dabadaha ugu baxaan iyaga oo maxaan ku dhahay ku qaadanaya tababarkii caafimaadka ku qaadanaya gaadhigan waxaa bixisay shirkadda hindiga ah ee Aster Foundation oo u soo wakiilatay shirkadda Halifax iyada oo uu madaxweyne ku-xigeenku dadaal badan uu ka galay in uu gaadhigaasu inoo yimaado rasaynaynana waxyaalo kale oo daba socdaa inay yimaadaan ay ka mid yihiin baabuur iyo wax kaleba waan maanta aanu ka gudoomaynaa madaxweyne ku-xigeenka kaas oo aanu ku bilaabi doono iyadoo ay dhammaan jaamacadaha publica ah ee dowladdu ay leeyihiin ee qaranku aanu ku bilaabi doono labada jaamacadood ee Camuud iyo Gabiley mas-uuliyadda gaariga waxaa leh wasaaradda qaybinta jadwalka jaamacaduhu ay u baahan yihiin waxaa u qaybin doonta wasaaradda baahiyahoodana ay u soo gudbin doonaan mustaqbalkana waxaanu rajaynaynaa in
هذه chance لقيها لكرنا إن أي جامعة كلا لفتوا ذا كقريب كران قدومياش الجامعة ده عمود دكتور محمود موسى جبريل يتم عده بروفيسور عثمان يوسف مغل الجبل ده أعود إلى جبيلي أي كم هذا عليه دغدغة وحقولك إلا سو غارسيي وحنا يكور همين وحيابها كتر صار ده كوه ولون برشة عاف مادك أي جامعة ده كتيرة أنا قو عمودهان باهيو إمبانو قبلي كلي بابور كان waxa jira ardayda wax ka barata qaybta caafimaadka week walba ma maalinta khamiista waxa la hawl galiya oo la geeyaa meelaha dadka danyarta ay ku nool yihiin oo 4 goobood ah 350 arday oo u adeega dadka danyarta ee meelaha ku nool ardaydu iyaga dhexdooda contribution iska ururiya qoysaska ay la kulmaan ee xaga aan iska bixin kareen dawada iyaga ka bixiya jaamacaddu waxbay ku kabtaa xataa waxay la kulmaan dad aan waxba karsani bay la kulmaan lacag taayir iska ururiyeen bay ku bixiyaan marka ee qoysaska ay gacanta ku hayaan ardaydaasi waa 1325 qoys oo ama dad ahaan waa 12000 iyo 500 qof weeye marka baabuurkan wuxuu gacan ka geysan doonaa u adeega dadkaas ka jaamacad ahaan tim cade waxaanu ku balan qaadaynaa insha Allah inaanu sidoo ugu fiican uga faa'iideyn doono ardayda iyo mujtamaaca meelaha ugu muhiimsan ee aanu awoodda saari doonaana waxa weeye xarumaha agoomaha meelaha dadka dayadu ay joogaan iyo ardaydaba inay ardayduna wax ku bartaan runtii waxa weeye waa hadid qaaliya cid kastoo kasoo shaqeysayna waanu mahadcelinayaa